xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan kulan wadajir ah oo ay kaga arrinsanayaan doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Gudoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare ayaa xalay fariimo isku mid ah la wadaagay xildhibaanada labada aqal, waxaana ajendaha maanta xildhibaanadu ay ka doodayaan uu yahay sidii labada aqal ay u soo xuli lahaayeen guddi isku dhaf ah oo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Fadhiga maanta ayaa ka qabsoomaya xarunta Fiila Hargeysa ee sida ku meelgaarka ah ay ugu shaqeeyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa la filayaa inay ka soo qayb galaan inta badan xildhibaanada labada aqal ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana indhaha ku haya guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo u dhagtaagaya jadwalinta waqtiga la dooranayo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa aad loo adkeeyey ammaanka hareeraha xarunta Fiila Hargeysa oo la filayo in kulanka maanta uu ka qabsoomo. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.